kulankan lagu seexay mashruucyada caafimaad iyo waxbarasho ee sanadkan laga fulinayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Soomaaliland oo ay ka faa'iidaysanayaan 8 degmo oo Soomaaliland ah, taasoo adeega lagu gaarsiinayo bulshada Soomaaliland ee deegaanada ku dhaqan, ayaa lagu lafaguray muhiimadda uu mashruucani bulshada u leeyahay. Injineer Xuseen Maxamuud Jaciir, la taliyaha madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, ayaa sharaxay faa'iidada laga dhaxlay mashruucan. Waxa halkan inoo ah farxad, annagana xafiiska champion-ka hadaan nahay in maamul daadejintii ay meel fiican marayso oo imika 8 degmo ay marayso, saddexda ku xigana insha allah si dhaqsa aynu ugu dari doono oo ah Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynabo, si markaa aynu maamul daadejinta u wada gaarsiino degmooyinkeenna kolba heerka ay hanan karaan. Mayrida magaalooyinka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, Boorima Maxamed Axmed Warsame iyo Saylac Yuusuf Cawaale Daahir ayaa iska doomaray sida shacabiga Soomaaliland ay u mahadiyeen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo adeegoodii loogu geynayo goobihii ay ku sugnaayeen. waxaanu ku faraxsanahay in 97% kharashka baxaya dowladaha hoose 8 ka mid ah ay bixinayaan, 25% ka soo haray inay dowladda dhexe iyo hay-adaha saaxiibada awoodna ay gacan naga siinayaan. laakiin sida ugu dhaqsaha badan waan jecelnahayba inuu sii dhammaystiraan uu dowladaha hoose ugu wareego oo 100% adeegina aan bixino, kharashkiina anagu aan bixino. iyada uu leeyahay waxa weeye GBLG-gu waa nala tilmaamayaa, waxaa layna xasuusinayaa uun war sidan bay adduunka ka tahay ee sidan sameeya. anigoo afka dowladaha hoose ku hadlayana madaxweyne ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan iyo wargeliyey in hawshan ay qabsoonto sannadihii tegey. waxaana madaxweyne insha allahu tacaala ilaahay idankii rajaynaynaa in iskuullada iyo xarumaha caafimaad ee markaa adeeg ku daadegayo inaanu intan loo qoodayay in ka badan inaanu gelino. annagoo haddaan nahay dowladda hoose degmada Berberaha, waxaan diyaar u nahay full mandate in loo siiyo oo adeega aasaasiga ee heer degmo ay wasaaradahan wadashaqeynta leeyihin nagu wareejiyaan oo aan toos u maamulno, ayaan diyaar u nahay si ay markaa dowladaha hoose kalena iyagana ay u qaban karaan oo aan isbeddel u sameyno. ujeedadaynu isugu nimid waxa weeyaan waxa inaynu saxeexno heshiiskii waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta 8 degmo. maamul daadejintu waxay muhiim u tahay adeeg bixinta u dhowaashaha bulshada, taasi oo dowladaha hoose ay xoog ugu dhow yihiin bulshadii. waxaan ku ammaanaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka in adeega ay soo daadejiyeen uu noqday adeeg taabo galay oo bulshadana gaarsiiyey baahiyo fara badan oo ay qabeen in laga jawaabo. waxay ka muuqataa ka go'naanshaha iyo ahmiyadda uu leeyahay mashruucani dowladda hoose uu leeyahay. waa hal maalin mudnaanta ay leedahayna waxay ka muuqataa intaanu soo marnay inta hawjiro anigu degmadahan joogo. waxa weeye waxaan la qiyaasi karin oo aanan lagu gaadheen 8 sano ama 10 sano u socday, annagoo ah weliba degmooyinka ugu dambeeya oo mashruuca lasoo gaadhsiiyo. horumar aan la taaban karin baa laga sameeyey dhinaca mataqaanaay adeeg bixinta. wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan. idinka la xisaabtankiina wuxuu buu noqonayaa sanadkan horta oo idiin bilaabmayaa intiina badan oo waa ku cusubtihiin shaqadu meel bay taagnay dowladaha hoose meeshay taagnay inaan ka sii labalaabtaan aada baan rajaynayaa. waayo bilowgiinaan rakaabay maka oo intii laga fadhiday inta ka goleyaasha deegaanka kale maqalsoo waa doortay kolley sidii kuwii hore waxaa laga bartay awgood waa iskuul kastoo bare fadamaanta wa kola siin iskuulada xukuumiga ee ay gacanta ku hayaan dowladaha hoose. waxaan isleeyahay waxaa mudan in wasaaraduhu ay meyrada degmooyinka mid walba ay u booqdaan, la fadhiistaan, eegaan heerka ay marayaan, isla gorfeeyaan
حلق الديار ونقول كران إن هذه قاعدة ما أنت لو ذي لو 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 كران إيوه وحلو جنب هاي هاي دولة الرحاء هنا حلك يوم نقضه وهاي واحد بدن كتر إيسار مسؤوليتنا في شد جملة ودرين كسكو كرسوني ده آه إن هوسني هوي دجال كلية هاي هاي تهاي أدي هذا هو ترسا مشروع أنا أروح أنا قبائل يهاي ميت كم بدك قوة وجو فائدة البدن الصومالي الآن وين مركو رئيس حقوق ذاك باقو أنكل وجارة حالة دين اللوكال كابو أيو كسليسي هاي وينو كنت أنا كرنا عرن عصبة إنه كيني كرنا ما بنت دشوا تنا دخول إلا بدو مساردو تقولك كبران بس واحد نقول إسا إن مالين با لدشيو لكن ده وحبا ينبراي المشروع عن وحبا هنا ينوح قصكرنا مدحون كعينك تمورية الصومالي الآن مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي أي سق طرد رجوع والرمي مراحل قوسوم مري مشروع ما ملدد تشنت الدولة خاصة يقولها وحقوال كأ قبل شذا سومالي لاري كده حشي جددوا مشروعه وقصوا بالعمل وحيد إن لأوديو دولة خاصة أول برو سدوا معمولية سد عشرو رصنيا سد مرت وحيد هلام الدب ومضى وقعي بليان نظام دافرا وعند هذا كل هانت هاي تير واحد هذه ما وقفر حسن هاي وما درس ما لنا وش جاي إن اسمه الكيج مدي قل إيش الدجان كا وما أنت هشيس كني يجا هشيس كودي كوال ويهاي إلا سعدان وسيار ده إن رنتي قول لي كم وقت وياي اسمه الكيج هذا قيام بدن واسمه الكيج رجين إني هي مثل كم بدن كسر بحاي دقوين كيروتي لا قصوا دورت كل عشر أسبوع إلا بكون يوم كويل عتر بشي مي كويل تكيد نعيم كرمير كيان قصوا مرني ده نوي إن هذا اللي هو يعمل يصير مشروعني وحنا هذه قد وقفنا حني أما أدرى إني اسبد الأدوية ودر يرتع أسبوع إذا كان تي بيشكا ما كان سوق ياسير سك عشرة بقول كي عفرت بيك كرنيين بيساندي دولار الصدق كاني ده واحد لصادع لنيا إذا كمان ديجا أبارتي هنا أصلاً كان أي أمرهم في أراليا هدي جيلا كنا قط دبنا هذا أبارو أي نقول دبنا هذا ده قشة بيس قايت أي بس كتيرو ده تذكر أبارت كل عيسى وده كده مويك ما بس كتير ثارو كحساب تمام